aad biyaad baan idiin salaamayaa. Maanta horta maanta aan idin ku daayar, waayo waxaan xasuusanayaa waayihii aan 18 jirka ahaa, imira de konton kama weyniye, ayaan xasuusanayaa wajiyada qaarkood markaan arko ibir oo kaloo is yareynaya, de waan wada ciyaaraynay. Adama garat aateeyo waan wada ciyaaraynay. Hala kala horeeyay mar hadii la isku soo gaaro kubadda. Waxaan aad uga xumahay ninkii shaytaankiina ku buuxa. Muuse Saalax shay 70 ka aan waa qarinayo, waxaan raadinayaa 70 ku ka bilow. Dawa ka sheegay. Markaa anigu ilaa shay 70 ka baan ahaa qoladii ciyaareystay ee gobolku ciyaareystay, nambareerkii gobolka Togdheer baan ahaa. Macalinkayaga aanu ku dhaadan jiray ee musaqafka ahaa, odayga noo ahaa, isku kaayahayay, been lama sheegay, waa Faarax Yuusuf Xadhigle. Aabahayuu ahaa, waxaan garanayaa gobolka hadduu dhaco jaakarayn baa socod badan, toddobadaba hadday gaadho un Faarax aragno, waa Faarax halka mariyay naxariib odhan jiray. Marka ixtiraamkaas aan u hayna kala dambeyntuna sidaasay ahayd. Anigu waxaan aad iyo aad aan ugu dhowahay ilaa maalintii aan dalka yimi, dibadda ku maqlaan jiray. Marka 98 baan soo guuray Saudi Arabia, ka soo guuray Berberaan deganahay oo bowl clinic ku haystaa. Waan ku dhowaayeen wasaaraddan ciyaaraha. Anigiyo xildhibaan wala xawaaba, waan ku dhisay digay, waan ku dhoweyn. Sidii baan ugu xidhanahay, inagu subordinate baynu nahay wasaaradda. Subordinate baynu nahay wasaaraddu iyadayna hagaysa. Waanay nagu baraaraysaa wasaaraddu, oo waan ogahay taa inay nagu baraarayso, oo aynu barbar istaagayno waxay lahaayeen garbo. Ma garatay ilamada maanta ciyaara naga chaaniska wanaagsan. Anagu barigii aanu ciyaari jirnay, waxaan xasuustaa anagoo final ah la ciyaaraynay Kismaayo 1976, Faarax Yuusuf baan watay. Dabadeedna habeenkii ayaa may jirin demisi iyo matqanada online-kan wax laga daawadaa. Anigana markii ugu horreysay ayaa wax kaas wuxuu na geeyay shinima hodan buu na geeyay. Waxaanu ciyaaraynaa saadan boo kale kubadda aniga Kismaayo. Dabadeedna 2 timood 10 sannadood ka hor ciyaaray ayaa la daawanayaa recordina. Kuyugii baan isugu nimi Kismaayo iyaduna doonaysa inay daawato. Horta baasha halkaas aanu ka gaadhnay, yacni inaanu balcid aanu ku dayanaanu aragno. Idinkuna maanta idinku online ku daawanaya qoladiina dhalinyaradii ayaa la moodaa inaanu dib walidi ka xaribsanaanu idin dhalinayno. Ya marka waxay ahayd inaanu naano waxba soo kordhisayn, waan cadaantuna way wanaagsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Cabdi Dhaylo Cabdi Siciid Saleeban oo number 6-kiisa aan daawaday intaan halkan imi aanu fasaxa. Aad iyo aad buun u salaamayaa Cabdi. Waxaan naga yaraaday haddana muddo kar buu ahaa. Waxaan ku soo duubayaa hadalka anigu mid tiina ka duwan baan wadaa. Waxa weeye Togdheer anigu markii halkan gobolladii u dambeeyay lagu qabanayay Berberaan ka yimi, halkan aan ka khudbadeeyay Qubad Dheer baan jeediyay oo salaam waxba lamaad xadhan. Waa kula dardaarmay dhalinyarada, laakiin Ilaahay waxba kagama duwin. Maantana tii baan leeyahay, waxa weeye Berbere Carab iyo Cajam iyo cid waliba way isugu timid tiimka, waa lagu dhamaa. Takoor ma jirin anaga tiimkayaga. Ninka noo ahaa kabtanka wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Sayid ayaa kabtan noo ahaa. Faarax Yuusuf oo na watay koojkayagu Cabdi Sayid bay mas-uuliyadda saari jiray. Cabdi Sayid baa maalintaa la ciyaarayo ninka uu isiraado maanta way ka yara jajabantayba saari jiray, oran jiray maanta ciyaari may, sida hebel baa ciyaaraya. Inanka reserve-ka fadhiya, inanka gudaha jooga kama xaribsanaa. Adama garad kama xaribsan, way isnasinayaan. Marka waxa weeye deyaanaan maqlin, haddaanu reer hebel annaga coachka ayaa, haddaanu reer hebel annaga kabtanka. Waxaynaan dhaqan u lahayn. Aniga tan weynaan ka hadlayaa waa taa inaanu soo guuro Berbere Tambareer baan ku waray. Anigu Berbere umaan dhaleen, Burcaan u dhashay. Adama garatay ka wadhay isboo garamina qolada Berbere laleeyay isku walaatiin. Anigu reer Burcaan baan ilaa imikana reer Burcaan ku faanaa oon ku joogaa Berbere.
inaanu soo guurreenu dunida sidii aynu barbar sidii aanu barcaawgu soo guurreen dhallinyaradiinu falogeed qabtay la idinagama soo horreeyey sidii kan naga soo horreeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.